waxaa maanta oo arbaca ah magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada hoose ka dhacday doorashada 3 kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabiga ee baarlamaanka 12aad kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Jubaland. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay 126 ee maanta ka dhacday Kismaayo waxaa ku tartamayay laba musharax oo kala ah Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay oo ah wasiirka gaadiidka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Abdirahmaan Macalin Xuseen. Wasiir Xasan Xuseen Eelay ayaa ku guuleystay doorashada kursiga 126 isagoona helay codad gaaraya 74 cod, halka musharaxii la tartamayay uu isagana helay 21 cod, islamarkaana waxaa la sheegay in 5 cod ay hallowday. Doorashada kursiga 127 ayaa ku soo baxay Dr. Axmed Aadan Axmed oo helay 84 cod, waxaana uu ka guuleystay musharaxii tartanka kula jiray ee Cabdulqaadir Cabdulaahi Xirsi oo isna helay 16 cod, halka codna uu markaa halaabay. Doorashada kursiga ugu dambeeyey ee doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo tirsigiisuna uu yahay 118 ayaa si gacantaag ah waxaa loogu codeeyay Yuusuf Maxamed Ismaaciil kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa Cumar Maxamed Cumar. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee si Jubaland Dr. Siyaad Maxamed Mursal ayaa ku dhawaaqay dhammaan natiijooyinka doorashada kuraasta maanta ka dhacday Kismaayo, isagoo markaa faahfaahiyay qaabka waxay u dhacday. Waxaan halkan u soo istaagay inaan si kooban u gudmaro shaqadii aan saaka halkan u nimid ee doorashada kuraasta kala ah 126, 118 iyo 127. Kursiga markii koowaad ugu tartamay wuxuu ahaa kursiga 126. Waxaa ku tartamay Xasan Xuseen Maxamed iyo Cabdiraxmaan Macalin Xuseen. Waxaa ku guuleystay Xasan Xuseen Maxamed oo hadda laga bilaabo ah xildhibaanka matali doona kursigaas, ku matali doona aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya insha Allah. Kursiga labaad waxaa ku tartamayay Axmed Aadan Axmed iyo Cabdulqaadir Cabdulaahi Xirsi. Kursiga nambarkiisu waa 127. Waxaa ku guuleystay Dr. Axmed Aadan Axmed oo noqon doono xildhibaanka kursigan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga saddexaad ee lagu tartamayay wuxuu ahaa 118. Waxaa ku tartamayay Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Cumar Maxamed Cumar. Waxaa tanaasulay doorashada intaysan bilaaban Cumar Maxamed Cumar. Sidaa daraaddeed Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa cod gacantaaga loo qaaday, waxaana loogu codeeyay 101 cod. Wax diideyna ma jirin, wax ka aamuseyna ma jirin, kulli gacantaa loo taagay. Sidaa daraaddeed waxaa kursiga ku guuleystay Yuusuf Maxamed Ismaaciil 101 cod. Hadda laga bilaabo asaga xildhibaanka kursiga ku matali doona halkaasay noogu eeg tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allihi noo fududeeya mahad leh. Maxamed Ibraahim Krama, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Kismaayo.